تبرها مانشستر يونايتد اريك تين هاج ايا كالسوني كو قبا ان كوخيسا اي سو عطو جيدا سخدا ان كاسو حدي اي جول دروب بهديل اي كاسو غارتي مانشستر سيتي وهي اربعه مانتا وجهتنا نيوكاسل وريغا فرادي كرابو كاب هيارتا اي مانجا سدح مارمود خديب جول دردي سدح ايبر اي غوريغودا كاسو غارتي سيتي جول دردي حدي كاسو غارتي كوخدا اي دريسكي هين اي سيتي ايا هيد جول دردي شنات اي بريمير ليج خيارات كان ايوتي تدواد تتمدودن waana ka intee su'aalo cusub oo ku saabsan aqoonsiga maamulka Ten Hag Newcastle ayaa markii ugu dambeysay oo ay qaado koobka maxalliga ah ee 1900 iyo 2000 laakiin Eddie Howe ayaa ku dhawaaday inuu soo afjiro abaartii xil ciyaareedkii hore markii uu kooxda u hoggaaminayay finalka Carabao Cup ay laba ibra kaga badisay Manchester United garoonka Wembley iyadoo labada naadi ay dib u cusboonaysiiyeen xafiltinkooda arbacadii Howe ayaa hoos u dhigay soo jeedinta ah in Argosu oo yahay dirigreenta ugu sareysa dhaawacyada ayaa wali halis ku ah Red Devils iyo Real Malaysia Alessandro Martinez Lucas Shaw iyo Amando Diala ay dhaawac ku maqan yihiin Casemiro oo saddexdii kulan ugu dambeeyay ku seegay isku darka ganaax iyo dhaawac ayaa u baahan tahay in aanu ciyaarin halka Aaron Bisaka aanu sidoo kale diyaar ahayn inkastoo tobanka uu ku soo laabtay 17 ee uu maqnaa sidoo kale Newcastle ayaa igana waxa ka maqan ciyaartoy ay ka mid yihiin Alexander Isak oo dhaawac ugu meer ah soo gaaray iyo Lasivin Potman oo jilibka dhaawaca iyo waliba Jacob Morovi oo isna garabka ah oo qarka u saaran inay kulankan ay seegaan xeerinka qadka dhexeeya Arsenal Declan Rice waa lagu soo dhaweeyay gacmo fura marka uu ku laabto West Ham kulanka maanta Arbacada ay la ciyaari doonaan ciyaarka tirsan Carabao bayuu yiri David Moya laacibka 40 jirka reer England ayaa Hambridge kaga soo tagay lacag gaaraysa 150 milyan oo ginni xagaagii aynu ka soo gudubnay oo uu soo biiray kooxda Arsenal Rice ayaa ku dhawaad 2.5 ciyaarood u ciyaaray West Ham wuxuuna kabtan u noqday koobka European Conference League bishii Juun maamulaha Arsenal Mikel Arteta ayaa isbeddel weyn ku sameeyay kulankii kooxaysa ay la ciyaartay Brentford wareegii hore iyadoo Rice uu ka mid ahaa ciyaartoydii la nasiisay kasta ay Arteta waxa uu sheegay in ay u baahatay in Rice uu ka qayb galo ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxdiisa uu ku biiray xilligii 14 jirka ahaa Arsenal ayaa ku jirta kaanta labaad ee Premier League isla markaana ay ku soo laabatay Champions League markii uu horeeyay tan iyo sanadkii 2017ka Arteta waxa uu ku adkeysanayaa in Carabao Cup uu bartilmaameed muhiim ah u yahay weeraryahanka Gabriel Jesus ayaa ciyaari doonin sababoo dhaawac muruq ah ciyaaryahanka qadka dhexe Thomas Partey ayaa dhaawac muruq ah qaba halka kabtanka Martin Odegaard ay u badan tahay in mar kale la nasiyo isagoo kasoo kabanaya cabasho sinta dhanka West Ham dhaawaca Valdemir Coffield iyo waliba goolhayi hore Arsenal Lucas Fabianski ayaa diyaar ah kadib markii ay seegeen ciyaartii Khamiista European League iyadoo Coffieldna uu ku soo bilaabtay guldaldii hal ee waray gurigooda kaga soo gaartay ciyaartii Everton ay la ciyaareen maantii hadda Hamris ayaa ku jirta kaalinta 9aad ee Premier League laakiin wax guul ah ma aysan gaarin afal kulan ay ciyaareen tartamada oo dhan iyagoo 3 guul daraa xirir ay la kulmeen kulamada kale caawa dhici doona waxaa ka mid ah Liverpool iyo Portsmouth ay arki doonaan sidoo kale Chelsea waxay la ciyaar doontaa Blackburn Everton iyo Burnley way ciyaari doonaan Ipswich iyo Fulhamna fooda ayay isdari doonaan